ducadani waa mid la ajiibayo bilowga salaadaba in badan oo ka mid a dadkeennu garan mayaan balse adigu haddaad garatid maanta wixii ka dambeeya ha ka tegin qiimo kastoo ay kuugu kacdaba nin ka mid a saxaabada rasuulka ilaahay calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu dareemay rasuulka ilaahay moxamed calayhi salaatu wasalaam markuu salaadda xirto allaahu akbar yidhaahdo u xoogaa aamuso xadiiska abu hurayra ayaa wuxuu leeyahay rasuulka ilaahay markuu salaaddan la tujinayo uu salaadda xirto oo allaahu akbar yidhaahdo intuusan faatixad akhrin ayuu wax yar aamusayaa su'aal buu weydiiyey marka rasuulka ilaahay moxamed calayhi salaatu wasalaam oo wuxuu yidhi rasuulka ilaahay waxaan ku arkay oo ku dareemay inaad aamusaysid marka salaadda xiratid intaadan wax akhrin ee maxaad halkaasi ku akhristaa leanna salaadda boos kastoo ay leedahay waxbaa lagu sameeyaa ama lagu akhriyaa markaasaa nebigu wuxuu baray ducadan aan idiin sheegayo oo loo yaqaano ducaaul istiftaax ducadii hordhaca u ahayd salaadda waana inuu ruuxu yidhaahdo ah sida tan oo ah sida rasuulka ilaahay moxamed calayhi salaatu wasalaam uu dhihi jiray allaahumma baacid baynii wa bayna khataayaay kamaa baacadta bayna almashriqi waalmaqrib allaahumma naqinii min addunuubi waalkhataayaa kamaa yunaqa athawbu alabyadu min addanas allaahumma aqsil khataayaaya bilmaa'i waalthalji waalbarad macnaha ducadu waxa weeye in adigaiyo dembigaada ilaahay kala fogeeyo ayaad rabbiga ka tuugaysaa sida qorraxdu meeshay ka soo baxdo iyo meesha ay u dhacdo u kala fog yihiin ayaad alla waxaad ka baryaysaa adiga iyo dembiyaashaada sida in loo kala dheereeyo oo weliga adigaiyo dunuubtaada ayna kulminba oy rabbi kuu dhaafo haddaa sidaa tidhaahdi suurtagal ma ahan adiyo dunuubtaadu inaad kulantaan waxaa kale alla ka tuugtay in dunuubta alla kaa nadiifiyo sida marada cad wasaqda looga nadiifiyo weliba nadaafadda meesha ugu dambaysa biyo iyo baraf iyo qabow yacni waxaa la matelayaa nadaafadda marada cad lagu dadaalo si ka daran ilaahow iiga nadiifi dunuubtayda qalbigayga iyo jirkayga ka dhig sida mara cad oo aan wasaq lahayn taas weeye ducada ducaalustiftaax loo yaqaano waana middaasi miduu dhihi jiray nebi moxamed markuu takbiirta dhammeeyo intuusan qiraa'ada dhex gelin salaadda dhexdeeda marka noolee sunnada nebi moxamed naftaada iyo cibaadadaada guud ahaan noloshaada ku dhex noolee ilaahay baa adigana ku noolaynaya inta kale ee aan aqoonna xasuusi gaarsii tusaha khayrka wuxuu la mid yahay sidii kii falay oo kale baaraka allaahu fiikum.